شركة إسكارسينتا عصر جاي سمتيل أيام مع ميشي دو صوب بندق تي أديجي عصب أديجي دنا ولو قلت لك جلين كيف إيديستان شركة ده هو وين الدلكو وجوهرين وح مناسبة دكها الله خضر عبد الرحمن عبد الله وها مضح السوقين تشركة سمتيل سيدو كلي سمير دعالي يعنان عدمي أي شرحات دير كبحيي أديجي دو عصب شركة سمتيل وصوب بردك تي معاميشي دا المناسبة داني وحي تعرن تاي إنانو معاميشي داني رانو واد مهد سنتيهين ووادكو مهد سنتيهين إنان استعماشان أديجي دا شركة دا سومتيل وانو يدي كان مهد عليلينا شركة دا سومتيل سيدا ينكوور قبنبا وشركة تعيل مركز دبا إني معاميشي دا باهيدو دا إيكتو ووحي كلمان أمبا وحي آنو سليني مروال با تكنولوجي وو تسوكور لين كرتان آنو تسوكور لينو anna wa maro qiyaasi inna oo eegina baahida macaamiisha sida daraadeed caawo halkan waxaanu idin ku soo bandhigi doonaa adeegyo cusub oo aanu rajaynayno insha Allah in wax badan ka tari doonaan baahiyaha jira ee aanu isleenay macaamiisheeda way u baahan yihiin shirkadda Somtel waa shirkad hormuud wa ikhtiraaca iyo mar walba inay macaamiisha u keento wax cusub ee shirkadda Somtel ma aha oo kaliya ta inay mar walba adeegyo cusub ay macaamiisheeda siiso balse iyaduna waxa barbar socota inaanu mar walba macaamiisheeda wax ku celino oo aan raacno maxay ahayd waxan baan macaamiisheeda ugu talagalay shirkadda Somtel had iyo jeer waxay isku daydaa in maxay ahayd ay adeegyada ugu dambeeya ama ugu casriyeysan ay soo gaadhiso waddanka barnaamijka co-location wuxuu wasaaradaha iyo dowladda iyo shirkadaha waaweyn u fududeynaya inaad xogtiina halkan ku haysataan oo washman iyo qaboojiye iyo meel aad dhigtaan iyo waxaas oo dhami aanay ayna u baahan ee aad adiga collocation kula isticmaashaan waxaa jira mashaariic badan baan anagu ogaa waddanka laga hirgeliyey oo hay'ada sameeyeen laakiin marka dambe dhinta sababta kale maaha marka la waayo connectivity-gii marka la waayo laydkii marka la waayo meesha lagu kaydin lahaa data lagu kaydin lahaa marka maanta waxa haba muhiimsan inaan sameeyo waxa weeye collocation kaas oo datadaas iyadoo ilaashan oo privacy-geedii wax kasta leh tusaale ahaan wasiir one stop shop oo kale waa laga faa'iideysan karaa barnaamijkan caawa ay dhalinyarada ku soo bandhigeen adeegan waxaa la yidhaahdaa BCB ama business community bundle waa adeeg 4G data laakiin adeegyada maanta ay Somtel bixisay 4G data wuxuu kaga duwan yahay adeegani waa la wadaagaya tusaale shirkadda Somtel oo kale waxay leedahay kun shaqaalaal tusaale ahaan kunka shaqaalaha shirkaddu waxay u iibinaysaa tusaale ahaan community bundle-kan adeegan marka adeegani waxa wadaagaya kunkii qof ee shaqaalaha ahaa ee Somtel u shaqeynayay ay doonaysay inay internet-ka uga faa'iideystaan shaqadii iyo wixii kale loo baahnaa intaasii kadib mas'uuliyiin ka kala socday shirkadda Sunpower wasaaradda maaliyadda shirkadda DB World iyo shirkadda Heco ayaa ka warbixiyay adeegyadan casriga ah ee ay ka isticmaalaan shirkadda Somtel iyo faa'iidada ballaaran ay ka heleen shirkadda Somtel waxay na siisaa adeeg kamid ah adeegyada ugu waaweyn aanu ku hawlgalno ama noo fududeeyay shaqada sidoo kale waxa ka mid tahay macaamiisha ugu waaweyn ee shirkadda Sunpower leedahay waxaan u maleynayaa macaamilka ugu macaamiisha ugu waaweyn public iyo private ba ilaa wasaaradda maaliyadda ugu weyn tan maleynayaa qolyaha wax ka iibsada aad baan ugu mahadnaqayaa mar haddii macaamiishoodii dee u qabteen ifan ay u mahadnaqayaan Somtel waxay noqotay company-ga runtii markii aan isku keenay expert-keygii DB World ay ku qanceen solution-kii ay soo bandhigeen runtii iyaga oo la tartamay saddex company oo ajnabi ah oo waxa weeyaan mashruuca iyaguna daneynayay oo xiiseynayay runtii waxaanu ka midnahay macaamiisha shirkadda Somtel iyana waxay ka mid tahay macaamiisheeda ka mid tahay aad iyo aad baan ku shaqeynaa wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda roodo jaamac cilmi iyo gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha cabdikariin xinif ayaa shirkadda Somtel uga mahadceliyay dadaalka iyo daboolidda baahiyaha bulshada ee dhanka tiknoolojiyadda waxaana hadaladoodii ka mid ahaa aad baan idinku mahadcelinayaa waan idin hambalyeynayaa horumarkaad gaadheen iyo waxyaalaha badan ee soo socda aad sheegaysaan sanadkan 2022 inay bilaabi doonaan farxad bay noo tahay inaanu haysano shirkad noocan oo kale waddanka joogta shirkadda Somtel oo ka mid ah Dabshiil Group aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waanu duceynaynaa horumarka ay gaadhay in Ilaahay
وبركيو شركة ملكياش إذا يشغاله إذا ب ألقى واحد بدنه ونكسب بشركته واحد بدنه ونكسب نواقبته واحد بدنه هرمونه نواسوق رديسه واحد كله نواكوت لجرتان وقدم بين تنا وزيرك وزارة دقن عسقة محمود حسن السعد ساكن تمتل وحيلا ترتب تجسيد لينوشه شركة وين عالمي وكقادها وتاني شيء وضبط يرجيلا كذا ما وضبط يدلوا وين يا مقتاي ليدغرينا تاسيرو حكيتي بنتي دهان يفرصه وفعلي يا مقتاي قرشها كسر أو نري بنتي هل كان كسي ولا أو غوري عند الله هاي ودنا شين وحنا مدرشة بالمرن لوجو قدونسيي شركة دي بي وول شركة دي إس بي آي يوزارة هرمارين تمالية دا سومالي لان ردوان السليبان عرب تلفزيون كعالمي كالسهن هرقيسة هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان